حزبiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud ayaa maanta aqbalay musharixiin ka kala sharaxan degmada Salaxli iyo weliba gobolka Maroodi Jeex musharixiintaasi oo ay soo xushay beesha Gaashaanbuur haddaba munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe badiba hoggaanka xisbiga wuxuud odayaal madax dhaqameed dhalinyaro aqoonyahan galbinayay musharixiintani ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin madax dhaqameed dhalinyaro aqoonyahan aad u tiro badan waxaanay si rasmiya ugu wareejiyeen musharaxiintaasi xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud waxaana ka mid ahda runaantii ujeedada maanta shirkeena aynu isugu nimi gudoomiye waxa weeye halka waxaa maraya guddidii horumarinta beesha Gaashaanbuureed iyo mustambeedkoodii iyo cuqaashii beesha oo intoodii badnayd runtii ay joogto iyo musharaxiintii ka qaybgalaysay doorashooyinka soo socda ee deegaanka iyo wakiilada hadday tahay golaha wakiilada deegaanka degmada Hargeysa iyo degmada Salaxley marka maanta halka waxaan u soconaa in aanu xisbiga iyo iyo odayaasha iyo guddida ardaag waa arrintaas iska arkaan runtii waan ku wareejinno xisbiga u cidsay uga tartamaan doorashada soo socota insha Allah marka runtii anaga intaa ujeedada iyadu socodku intaa weeye sidaa darteed musharaxiintii baanu wadnaa oo maanta inaanu ku wareejino gudoomiye xisbiga ayaan u nimid horta awalbadda xisbigu kaayagiibuu ahaa kaanu ka tirsanayn buu ahaa marka ciddii uga tartami lahayd golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ardaaga Gaashaanbuur ka socotay ayaanu ku keenay gudoomiye naga gudoomo haduu xil dhamaan la keenay yahay amba Salaxla ka sharxanaado amba halkan ka sharxanaade la keenay yahay iyo haduu reerka ka dambeeyay yahay keenis waxba ma qabatay inaynu tartanno oo inu hawsha galo oo rag iyo dumarba u diyaar garowno oo nin walba arrinkiisa iyo adduunkiisa wuxuu noqdo ku tartamo ayaa laynooga baahan yahay nin walba reer walba wuxuu sii dameel buu ku miday waxaan maanta anagoo Gaashaanbuur oo dhameystiran aan xildhibaankoodii guudahay aan halkan inta ku keenay xildhibaanadii saddex ka sharaxay Salaxli oo golaha deegaanka iyo labadii xildhibaan ee ka sharaxnaa midna golaha wakiilada midna golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex marka waxaan ku leenahay gudoomiye iyo xisbi naga gudooma anagoo dhameystiran kaasoo gobol xaadaya inaan halkan laga arko oo aanu gudahaan signal ka dirno inaanu soo degnay oo u soo digir joogno amaba joogno ee xisbiga wacid beel ahaan iyo xildhibaan ahaanba taasoo runtii aanu dareensiinayno ee dadyooga maxaan dhahdaa degan ahaan iyo dad ahaanba aanu kasoo jeedno xogeeyo ku-xigeenka xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud Cabdinaasir Yuusuf Cismaan iyo waliba gudoomiyaha xisbiga wuxuud injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in musharaxiintaasi ay ku soo dhoweynayaan xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud waxaana sheegeen inay si rasmi ah u aqbaleen musharaxiintaasi waxaana ka mid ah hadalladoodii si maanta farxad weyn bay noo tahay xisbi ahaan inaynu halkan aynu ku isku qaabilno cuqaasha iyo gududuba idinkoo musharaxiintii ardaaga ee degmada Salaxle iyo gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysaba galbinaya aad iyo aad ba horta idin ka mahadcelinna xisbaha waan soo dhoweynayna Allaahu sallam Ilaahay maadle subxaana wa taala Ilaahay kaliya maadle waan mahadsantihiin ina maanta idinkoo full house guri noo timaadaan dad fiican aan ugu soo wareejisaan horta khadar iyo maxamed khadar iyo horta ma ninka ilaa Cabdinaasir mar bay musharaxiin waa soo doonteen oo sanada ka hor bay ahaayeen oo ay ahaayeen musharaxiin doonaya in iska shaxan xisbiga ucid oo ucid baan ahaayeen labadan waa laba nin oo mutakara weeyo dowladka waxaan doonaya in la keeno baarlamaanka iyo golayaasha dad wanaagsan hadda waxaad keenteen deegaanka Salaxley iyo deegaan iyo Hargeysaba waxa weeye Hargeysa waa aragta waxa naga haysta fool xumadeeda waxa weeye marku qofku deegaan yahay wuxuu ka wakiil yahay xaafadda uu ku nool yahay inuu xaqayda u doono
بيس شركة تلسوم وحي مع ميشة دالك ديبدي ساچوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغوغا چوغا لعاق اوديري كران اهلادو دا ايا اصحابتو دا ابك بيسي وحاد سفدود لعاق اوديري كرتا اديغو غوريغاغا چوغا لو ديرو هنا وحو كوهليا ساد اما اكاون كيسا دار السلام بانك haddaba ba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC